iyo ganaaxyo ka dhashay markii aan bixin weynay deyntii iyo dulsaarkii laynagu lahaa xilligii loogu talagalay maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Su'aasha kale waxay tahay lacagahan yaa nagu lahaa? Lacagahan waxaa nagu lahaa saddex waa loo lagu soo koobi karaa hay'ado multilateral ah oo u badan hay'adaha lacagta adduunka, hay'adaha maaliyadda adduunka sida hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF, World Bank, Bangiga Horumarinta Afrika iyo santuuqyo badan oo ka mid ah santuuqyada ka dhisan wadamada Carabta sida Iraq, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo wixii la mid ah. Lacag kalena waxaa nagu lahaa oo dalka Soomaaliya ku lahaa wadamada ku jira dalada ku bahoobay loo yaqaano Paris Club oo ay ka mid yihiin wadamada Denmark, France, Italy, wadamada inta badan Yurub ah, UK, Norway, Spain, wadanka Maraykanka iyo Russia. Waxaa kale oo inagu lahaa wadamo aan ku jirin daladaas oo la yiraahdo Paris Club oo ay ka mid yihiin Algeria, Bulgaria, Iraq, Kuwait, Libya, Romania, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan guudmar yar oo kooban idinka siiyo barnaamijkan geeddi-socodkan intuu soo maray wuxuu inoo soo bilowday sannadkii 2013 oo wadanka hoggaaminayay madaxweyne ka ahaa madaxweyneheena hadda jooga mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 2013 markay ahayd waxaa la bilaabay in ay Soomaaliya si rasmi ah ay dib ugu biirto ku noqoto hay'adaha maaliyadda adduunka xubinnimadeedii. Waxaa halkaas ka sii bilowday engagementigii iyo heshiisyadii iyo wadahadalladii ku aadanaa sidii Soomaaliya dowlad iskana looga caawin lahaa nidaamkan deyn cafintana loola bilaabi lahaa. Markii lasoo gaaray 2016 waxaa bilowday wejigii markaa koowaad oo la dhihi jiray Staff Monitored Program SMB dabcan dadka Soomaaliyeed waa caan buu ku noqday intii barnaamijkaas lagu jiray oo ujeedadiisu ahayd in Soomaaliya dowladnimadeeda la tijaabiyo tijaabo ahaa loogu diyaar garoobayo wejiga xiga la fiirinayo inay Soomaaliya tahay dal lala shaqayn karo oo dowladnimadii iyo shuruucdii iyo kala dambeyntii iyo reformkii iyo dib u habeyntii qaadi kara mar kale oo la aamini karo oo lacag la marin karo oo la garab istaagi karo. Qaybtaas koowaad ee barnaamijka ee loo yaqaan SMB waxay soo gabagabowday bishii March 2020 markaas oo la gaaray barta go'aan qaadashada ee loo yaqaano Hibic Decision Point. Markaas waxaa Soomaaliya u gudubtay loo ogolaaday inay gasho wajiga xiga ee la yiraahdo wajiga maaragtay barnaamijka geeddi-socodka deyn cafinta dhabta ah Extended Credit Facility waxa la yiraahdo oo maanta ama caawa aan joogno soo gabagaboobay. Wajigaas dambe iyo qaybta wajiga hore intuu socday labadaba waxaa jiray shuruudo waaweyn oo kala dambeeya iyo waajibaad iyo mas-uuliyado dowladda Soomaaliya dusha laga saaray oo lagu tijaabiyay inay ka soo baxdo oo dhammaanteed si wada jir ah golayaasha kala duwan ay uga shaqeeyeen in guushaas la gaaro. Barnaamijka deyn cafintu waxaa xusid mudan saldhig waxa uu ahaa oo ku saynsaabnaa dib u habeyn dhaqaale, mid maaliyadeed iyo mid dib loogu eegayo adeegyada bulshada. Muddadaas marka hadda aan sheegay 10 sano ah 2013 iyo 2023 oo caawa aan joogno oo deyntii laynaga cafiyey waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid ah qodobo kooban oo soo socda. Dakhliga dowladda markii barnaamijka la bilaabayay wuxuu ahaa 117 milyan oo 69 milyan oo ka mid ah ay kasoo xarooto dakhliga gudaha. Maanta waa la shanjirjibaaray, waxaa dakhliga guduhu marayaa sanadka 2024 waxaa inoo qoondaysan 345 milyan oo aan ku soconno kuna sii siqayno
إن هدي إلهي إدمو إنتا سندادة صوصو سند كلاباكو لباتين يأفر أي سوماليا جارتو إني كفلناتو إني كبتو تخلق إيدا تشوكتا خرشات كيدا تشوكتا دعا بلها بنك ميزانية دا شروع دا لغو دياريو سيدا اللو معاملو يقابك اللو أنسحيو أو مركي هوري آن وحا لغسمي أيادان هرمر عاوة ما أنت سندكا دور بري كهر لبضع غلب برلمانك وحي أنسحيين ميزانية عدد كيدا قود وقارة يهل بليين يتدباتن يستيد مليون أو دولار أو يسيقو شرطة ميزانية دا قودها كبك ديغاها يا كبك مشاريع ده وكل جد لقوم معمول أيوة سيستم كدولة الصومالية. وحكله مر رئيس الوزراء لجسمي مدن يالي مروين لأن كمعمول كمالية دوجودهان أو أحمد أدوها بعسن ما أو هذا واحد شراء ما تعرف الله إنه هنان ما هنان كمعمول كمالية دلك أو مدايسن أو لا كان قاتسن سد عالم كأمة مشو مالية ديس. وحلا سعطان إذا ماذا قرنك شغالها الدولة مسؤولين تا لما أنتوا مشاركة بالله إني كعنتك قاعدين شرين أو أي فايل وقل شرين بنجي هذا ما أنت أنا أقوم هذا وقص هذا سهلا وحين أوقف سامي أنك بنجي كقف سامي وحش شيء قدوميها قرشها هرمرين تا قرنك أو وزارة قرشين تا أي قيب أو قيب وين كأهيد برنامج جيد سعود كدين عفنتا ay ku guuleysatay qorista dejinta iyo hirgelinta qorshihiisa deedaad iyo sagaalad ee qaranka oo ku sal u ahayd yareynta saboolka iyo heegsiga qaranka Soomaaliya oo ku socdo waxa la meel mariyay oo la dhameystiray in ka badan 38 sharci oo muhiim u ahaa dib u habaynta iyo hagaajinta dawladnimada intaba guulahaas la gaaray waxaa lagu gaaray oo aan hoosta ka xariiqaya wada jir ay wada jireen hay'adaha dawladda oo kala duwan oo aan rabo inaan hortiina ra'iisul wasaare adiga iyo gudoonka golaha shacabka iyo dhamaantiin aan si gaar ah uga amaano qaarkood halkan oo aan uga mahadceliyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda oo ay ka hay'adahaas oo ay ka mid yihiin wasaaradda qorsheynta qaranka waxa kamid ah bangiga dhexe oo halkan masuulkeedu sareeyay ka hadlay waxa kamid ah wasaaradda cadaaladda waxa kamid ah xafiiska FRC loo yaqaan xafiiska warbixinta maaliyadeed waxa kamid ah xafiiska hanti dhowraha guud waxa kamid ah ra'iis wasaare rabaa inaan hortaad uga mahadceliyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo telecommunicationka oo si aad u weyn door ugu lahaa heer kamaanta la soo gaaray wada tagaalkaas wada jirka ah wuxuu ina xusuusinayaa gabaygii gabyaagii weynaa ee Soomaaliga ahaa Qaasim oo ku yiri taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe haday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene waxaa jira dad badan oo aaminsan in dadku u qaataan mararka qaarkood wasaaradda maaliyadda oo hoggaaminaysay ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha kali ah inay guushaan keeneen guushaan waxaa iyaguna qayb ka ahaa ganacsatada waxaa qayb ka ahaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo u dulqaatay xanuunkii 10 sano iyo shuruudihii iyo ciriiriyadii laga gudbiyay mudane ra'iisul wasaare kusoo markaa waxyaabahaas aan gaarnay ugu dambeyntii waxaa halkan xusid mudan in aan intii barnaamijkaas ugu guda jiray adduunyada nala shaqeysa ee hay'adaha nala shaqeeya ay ku qanceen sistamka waddanka lagu maamulayo dowlad ahaan iyo maamul ahaan maamul wanaagga guud governance-ga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo nidaamkeena maaliyadeed taasina ay caawayna dhaxarsiisay inay socdaan mashaariic cadadkeedu dhan yahay 2 bilyan oo dollar oo isugu jira kuwa horumarineed iyo kuwa taabanaya arrimaha bulshada intaas ayaan hadalkii ku soo koobayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha iyo xukuumadda iyo dawladdaba waxaan leeyahay hambalyo kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare
نلوش هذا نقاله بريمير والد.